يدو ديري جلنتا اجندا بيرليدا يدو ديري جلنتا بيرليدو اتاي اجندا تدوينا رير قبيلي ايامانتا اوركا متطوعينتا ويوينا ايلا وحي وحقبت بلانا كفلي انتيقاكا قويسا ايكاترسان قبلك قبيلي اوركا متطوعينتا ايلا او يقوى اكوا اسكو دوسكو حلقاما استمركا سنبيري قريادتكا تنيرتا بيرليدا ايامانتا دلقيدا ايواليبا سرع بيرا ايديقاكا تيقاكا قويسا ديري قريادتا تاسو ay u sameeyeen faaga ka xira biyaha roobka taasoo ay sheegeen in ay rigelinayaan beeraleyda deegaanka Kigogoysa iyagoo horena wax qabato ballaaran uga qabtay deegaanka Kigogoysa ururka mutadawinta oo ila oo kaashanaya dalka deegaanada ayaa maanta dhirgelinta ay u sameeyeen beeraleyga waxa ay mid ay soo dhaweeyaan dadka deegaankaas gudoomiyaha ururka mutadawinta ila Nimca Maxamed Xasan oo goorenta halkaasii ka dhashay ayaa maanta ballaaran soo jeedisay dadka deegaanka gogosha ay ku timaamtay inay kuwa soo dhaweynaya caqabadka iyo saraca wax soo saarka beeraha ee deegaankaasi gabilay iyo xukuumadana uga baaqday in laga caawiyo dhinaca adeegyada wax soo saarka beeraha ururkaasi oo hantida ururiya ay tahay hanti yar oo urur haweera taasi oo aad arkaysaan iminka in hawsheedi lagu jiro dhulka aanu qabanayno ee aanu wali gacanta ku hayno taasi oo beeraha aanu xidnay aad arkaysaan sida ay yihiin xidina aanay naga caawinin gudoomiye ku xigeenka ururkaasi ilaac nimca cali oo ciis iyo odayaha ururkaasi farxaan oo muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyey caqabadkan ee maanta ururka mutadawiciinta ilaac ay ka fuliyeen deegaanka Kigogoysa kaasoo ay sheegeen in ururkooga ku go'an tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen beeraleyda iyo weliba waxqabadada adeegyada bulshada ee deegaanadaasi gobolka Gabeel uqaasha waxgaradka ayaa waaweynaha u tiro badan oo ka mid ah waaweynaha Kigogoysa ayaa maanta sidiiran u soo dhaweeyey waxqabadka ballaaran ee ururkani mutadawiciinta ilaa uu ka fuliyay deegaanka Kigogoysa taasoo ay ku tilmaameen mid dhiirigelinaysa ajendaha beeraleyda iyo weliba wax soo saarka beeraha ee dalka waxayna sheegeen inay u mahad naqayaan ururkan iskood isku ilqaamay ee mutadawiciinta ee ilaa taasoo ay ku tilmaameen in muhiimad gaar ah siinaya beeraleyda deegaanka Kigogoysa ayaa ka mid ah deegaanada wax soo saarka dhinaca beeraha taasoo maanta waxqabad u helay in la dhiirigeliyo dhinaca beeraha isla markaasina wax laga qabto aagaga ay roobku saameeyeen taasoo maanta ku guuleystay ururka mutadawiciinta ilaa inuu hawshaasi ka guto waa Nimca Beeg Ibraahim Gabiley.